ciyaaryahanka ugu yar ee tagaya kooxda wadankii socota inaanu halkan aanu ka dhoofino dheeliyadan ciyaartooyda taabta waxaan si toosa idinka soo waramaynaa Heathrow Airport gaar ahaan Terminal 2 waxaa dhinacan taagan ciyaaryahanada ama xulka Somaliland ee ka socda dalka UK oo kubad ugu tagaya gobolada Somaliland oo dhan weliba kooxaha ugu wanaagsan ee Somaliland ayay la soo ciyaarayaan haddaan ku bilaabo coachka ama kaptanka kooxda Jibriil kusoo taani TV maanta waxaad la socotaan Somaliland how are you feeling about going back to Somaliland? Assalamu alaikum, first of all, my name is Jibril and we're very excited and can't wait for this opportunity. As you can see, some of us here, this is their first time going back home, so it should be a good one. Hopefully, we should win all the games and I'm looking forward to having a good time with the boys and with our management, with Guled and AJ and Mohammed. So inshallah, can't wait. Asxaabta sidoo kale halkan waxaa iyaguna jooga mas-uuliyiin badan safaaradii ayaa halkan ku sugan iyaguna oo runtii ka shaqeysay inay dhalinyaradu waddanka u baxaan sidoo kale TV-ga qaranka ayaa Caynaawi ayaa isaguna jooga waxaa isaguna iminka jooga isaguna halkan AJ oo aad runtii gabigina wada garanaysaan AJ ka warran adoo soo gaabinaya waqtiguna idinku yar yahay iminka duulaysaan waddankii wada socotaan maxaad xaggan AJ baa ila jooga oo ah coachka kooxdan waddankii tagaysa waqtigu wuu ka yaryahay waana imkaana duulaysaan waddankii hooyana wada socotaan what's your feelings maxaad dareemaysaa maanta horta wallahi anigu waxaan dareemayaa farxad excitement but wallahi waa horta ilaahay baa mahad leh waxaan isku keenkeen markii ugu horeysa ma labaadkan horta hawshan waa hawl adag hawl oo keli waa qof keli uu qaban karo maaha waa hawl dad badan la soo qabteen maxamed abuukar mahdi iyo guuleed xasan horta aad iyo aad buu ayda waa walaalahay waa wadniman igu qaaliya oo de meel si fiican wax kasta ila qabtay dhawarkana ay gabadhkana ay hayaa marka waxaan leeyahay noota labadaan nin aad iyo aad mahadsantihiin safaaradda Somaliland ee UK at the Europe adeer boss adeer cabdi xuse adeer cabdi gebi waxaan leeyahay horta safaaraduna aad iyo aad bay meel kasta dhinac fiican nagaga gashay halkan isaguna ila jooga ciyaaryahanka ugu yar ee tagaya kooxda waddankii u socota magacaagaadu ku bilaabaya what's your name? My name is Ayub. Ayub, is your first time going back home, right? Second actually. Second time? Yeah. What is your feelings? How are you feeling about going back to Somaliland? I'm delighted to go back to my country. I'm happy to be on this journey, and we'll see what comes next. What's your position? I'm midfield. Are you? Yeah. Are you sure you're gonna win every game in Somaliland? Inshallah. Yeah. Mukhtar. niyo maanta waddan dalkii hooyaan taganahay horyaalka ciyaaraha gobolada la soo ciyaarayna shanta gobolada Soomaaliland ba kooxdii UK baan wadnaa insha Allah guul baan rajaynaynaa safaaradii dalkii na soo dhaweeyay tani TV ga horeyna xalayna thank you very much let's go in guuleed oo garanaysan guuleed tell me Wallahi, you know what, it's a blessed day for us. Wallahi, we're going back to our home country. There's a lot of players that haven't been back before, so to give them this opportunity is second to none, wallahi, and whatever we can do for our country we will do and inshallah we've got bigger and better things coming up so stay tuned inshallah marka hore waan salaamayaa dhamaan tiimba safiirka iyo dhamaan asxaabta kale ee ka socota safaarada runtii aad baan ugu faraxsanahay sida fiican aad noo sii sagootaysaan inshallahuna waxaanu kala kulmi doonaa dalkii hooyana soo dhaweyntan lamida ciyaartoygana waxaan rajaynayaa guul iyagoo wata inay soo noqdaan inshallahu bismillaahir rahmaan waxaan oranayaa wixii la oranayay halkan laga oranayay waa la yiri anagu waan soo soconaa tiimkaas waa tiim dhalinyaro ah dalkoodii soo hiloobay weligood qaar aan arag ku jiraan inay la ciyaaraan ciyaartooda Soomaaliland xulkaabay rabaan inay khibrad isdhaafsada bay doonayaan waxaa looga baahan yahay reer Soomaaliland inay sida ugu sarreysa u soo dhaweeyaan gabadha aan safiirka jamhuuriyadda Soomaaliland hadaba aan si mugiye miisaan leh ugu soo dhaweeyay magrafoonka aan idhaahdo maxaad oran lahayd مدن سفير. Alright. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم وسلامتين دمانتين مركورة إلهي با مهدلة هاوشان ما أنت هلكن سوكين كيني هاوشان أنا إني فشو عاد بان يدينكم مهدنا غيا دمانتين وحنو مهدنا غيا والدين تي بلن يرادون وصابر باريي
أي قريهودي كصوت حسين أو قاركود باي لسعودان أو كمديهاي عبد حسين مختار وكمديهاي وأنا أعطي مهور نغيو دلن يرادن سوق بنقابيي هوشان إيتشي أحمد جامع يو قوليت وأنا ساقونا هالكن شوغين عيناوي أو ساقونا مر والبا أنتي فيك يقارن كميالنا أنا كاقا مقريني مر والبا إلا شوغين وحن أمهد نغيا هلو دي نضا حفيز كسوامالي لاند يو كي ميشن oo mar walba dhirinayay arrintan dhalinyaradu inay tagaan oo maanta ay dhacdo inaannu halkan aanu ka dhoofino dhalinyaradan ciyaartoyda ee ku ciyaaraya magaca Somaliland UK community ga Somaliland UK magacooda ku ciyaaraya aad iyo aad baa u mahadsantiin waxaan idin ku bishaareynayaa dalkii in la idin ku sugayo agaasimi guud oo hawl weyn qabtay ee wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Aydiid agaasimi guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Ahmed Abakar wasiiradoodii dhamaan Xasan Waraabe Cadde dhamaan gudoomiyihii qaybta sportska ee agaasimihii sportska Fuad aad iyo aad ba xaqaa la idin ku sugayaa gobolada oo dhan ba ayaa tagi doontaan xataa kilinkii ba laga yimiyo Cabdi Xuseeni sheegayo la idin ku sugayaa ciyaarihii kale oo birbir ka socda ayaa la kulmi doontaan waxaan idin kula dardaarmayaa eedadin Yurubna way idin la socotaa oo safaaradda ka socotaa oo xaggii idin ogaamin doonta iyo Ode Cabdi Xuseen iyo Deeb Mukhtar marka waxaan idin kula dardaarmayaa hawshan waxa weeyaan sida odayaashii iga horreeyay sheegeen idinna wax la idinka baahan yahay bar oo ka baro idinna wax bara oo exposure-kii halkan UK oo aa ku ciyaareysaan calankii the union jack iyo calankii Somaliland aa ku ciyaareysaan in aa tustaan wax tustaan idinna aa wax badan ka soo barataan waxa la idin ka filayaa ciyaar wanaag waxa la idin ka filayaa gobolada oo dhan inaa saaxiibo ka soo sameysataan inaa ben friends ka soo sameysataan in dhalinyarada aa la ciyaari doontaan aa ciyaar wanaaga halkaa ka tustaan ayuunba iyaguna halkaasunba ayaa xidhiidhka iyo saaxiibtinimada iyo wanaaga iyo wadajirta idinna waxaan idin kula dardaarmayaa midnimo wadajir sida aa garbaha isu haysataan inaa kiina xanuunsanaya ogaataan kiina jilcsan ogaataan kiina macawarmo ogaataan idinkuna aa halkaa ka qabataan hawsha waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo.